بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa ibraahim xirfadeyda waa kubada cagta waxaan ka tirsanahay kooxda kubada cagta FC Bayl ee gobolka Togdheer waxaan ka ciyaaraa booska goalkeeperka ama goolhayaha porteri hadba saa u taqaanaan To the same rhythm, hear the whistle, kick the ball, the entire world soars like an eagle, and we go with play, like we dance and lead today, there's no tomorrow, leave all behind, in this place, there's no space for fear or sorrow, is it true that you want it, then act like you mean it, with everyone watching, it's true, so dare, can you feel it, la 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 la. Like a drop, destiny's calling. German, Colombian, Spanish and French. Off the bench, you gotta own it. You would play like we dance. It's Brazil and now you know it. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's true or dare, can you feel? waxaan jecelahay xirfadayda inaan heer ka gaadho himigeyga koowaad ama hamigeyga koowaad higsigeyga waxa weeye inaan helo tartan caalami ah sida wiilka dhalinyarada yurub jooga uu jecel yahay inuu ka qayb galo labada koob ee adduunka ugu qaalisan koobka adduunka iyo champions leaga labadaas ayaan la qabaa rajadayduna waxay tahay inaan wadadan doonaan u maree aan labada koob ka soo qayb galo insha allahu tacaala xirfadaydana waxaan jecelahay inaan heer ka gaadho insha allahu tacaala